بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داود الكسو دواده ورك هبن تلفزيون قرانكا وحنا هي كينان عبد القادر حسين قدبدا هدي الله وين انه غلاده اني سو غدبن دونانا وحا كميدا غلاها وزيره حكومه فدرالكا سوماليا ومانتا غاميه ان لحكيو سو دجينتا موتوينكا كلا دوونه بجاجتا دولده سوماليا او كو دواقدي ان سو غود لو عرياميه هنانكا ماليديد اي كو حق وريجتا afar bilood kadib markii argagaxsada laga xoreeyay degmada Aada Yabal ee gobolka Shabeelaha Dhexe nolosha ayaa si tartiib tartiib ah u soo laabareysa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa in ka badan 200 oo qoys oo ku nool degmada Aada Yabal u sameysay afurin akhbaaraadka dibadda aan ka hayna waxa kamid ah ra'iisul wasaaraha Shiinaha ayaa ka digay qas iyo colaado ka dhacda ilida Aasiya kale ku soo dhawaada warka telefishinka qaranka waa habeenimo ay ku beegan tahay jimcada taariikhduna ay tahay 30ka bisha 3aad ee 2023 qodobada aan idhayno sidaan horay kuu sheeganaa waxa kamid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyay in la hakiyo soo dejinta mootooyinka kala duwan waxayna ansixiyeen qaraar nidaaminaya gaadiidka mooto bajaajka ee magaalada Muqdisho ka shaqeysa بسم الله الرحمن الرحيم شركة تضبال لها قلها وزيرة أو شركة دومينة يي رئيس الوزارة مدنى حمزة عبد البر أي واحد مانتا وصو ساري قوان مهمة أو أح قرار قلها وزيرة أو كسابسن ندامين تا قاديد كا موتو بجاج تا سيدو قل شركة واحد وانسحيي هندس شرقيات إيا اللبا هشيسو عالمي أح إيا اللبا حير ندامي كدب الباتوين كي أمن الدرو كدعي مقالة مقدشو بشي فبروري ee saameeyay wadayaasha gaadiidka bajaajleyda iyo guud ahaan ba amniga caasimadda ayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka damqanaya isla markaana ka jawaabay cabashada shacabka Soomaaliyeed waxa isla markiiba uu magacaabay labadii bishan March guddi heer wasiir ah iyo gobolka Banaadir oo markaas wax ka qabanaya sidii looga hortagi lahaa loona sugi lahaa amniga caasimadda isla markaana dhibaatooyinka soo noqnoqday ee bajaajleyda wax looga qaban lahaa guddigaasi waxa ay la kulmeen guddiga gaadiidleyda ee bajaajleyda iyo ganacsatada iyo hay'adaha amniga waxana daraasad dheer oo ay sameeyeen kadib ay soo bandhigeen talooyin wax ku ool ah oo goluhu maanta uu ka dooday dood dheer kadibna goluhu waxa uu ka soo saaray qaraar ka kooban 5 qodob oo kala ah qodobka koowaad laga bilaabo kooda bisha abril ee sanadkan 2023 waxa la hakiyay soo dejinta mooto bajaajta mootada labada lugood leh iyo mooto gaari sidoo kalena waxa laga hortagayaa meel kasta oo laga soo dejiyo oo kamid ah dekedaha dalka ilaa amar dambe qodobka labaad laga bilaabo kooda ilaa 3 abril 2023 waa in dhamaan la tirakooba gaadiidka bajaajleyda ah sidoo kale waa in la midabeeyo loona sameeyo sumad gaar ah oo ka kooban A iyo B shaqadaasna waxaa fulinaya maamulka gobolka Banaadir qodobka saddexaad lama siin karo ruqsadda wadista mooto bajaajta iyo noocyada kala duwan ee mooto bajaajta qof da'diisu ay ka yar tahay 18 sano qodobka afraad laga bilaabo kooda bisha May ee 2023 waxaa la joojinayaa bixinta taarikada mootooyinka ilaa amar dambe iyo qodobka shanaad oo ah in wasaaradda gaadiidka maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga ay u xilsaaran yihiin fulinta qodobada aan kor ku soo sheegnay dhinaca kale golaha wasiiradu waxa uu maanta si aqlabiyada u ansixiyay hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka iyo sidoo kale laba xeer nidaamiyo oo kala ah xeer nidaamiyaha hay'adda batroolka Soomaaliyeed iyo xeer nidaamiyaha dareer hoosaadka batroolka iyo laba heshiis oo kala ahaa iyaguna heshiis is-afgarad oo iskaashiga arrimaha islaamka oo soomaaliya ay la gashay sacuudi carabiya iyo heshiiska dhismaha safaaradda soomaaliya ee turkiga oo dhex maray dowladaha soomaaliya iyo turkiga wabillaahi towfiq soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in si guud loo curyaamiyay hanaankii maaliyadeed ee kooxaha khawaarijta ee al-shabaab ay isticmaali jireen waxaana kalabar la dhimay dhaqaalihii ay heli jirtay kooxdaasi khawaarijta waxaa arrinkaasi ka dhawaajiyay wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka soomaaliya wasiir cabdiraxmaan al-cabdaale
maanta waxa ay dawladda Soomaaliyeed la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed halka uu marayo dagaalka dhaqaale ee ay kula jirto khawaarijta tan iyo intii madaxweynaha jamhuuriyadu uu ku dhawaaqay dagaalkaas bartamihii sanadkii hore kadib dagaal adag oo dawladdu ay la gashay kooxaha khawaarijta ah gaar ahaan ay uga qaaday dhinaca dhaqaalaha dhammaan ilihii ay ka heli jireen dakhligu uga soo xaro jiray waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ku dhawaaqno in dawladda Soomaaliyeed ay ku guuleysatay in hoos loo dhigay kalabar dhaqaalihii ay heli jireen kooxaha khawaarijta ah waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqno in si guud loo curyaamiyey nidaamkii isku xiraa ee dhaqaalaha ee khawaarijtu ay ku samayn jireen waxaa lagu guuleystay labadaas hadaf ee waaweyn kadib markii dawladdu ay ku guuleysatay inay xaqiijiso oo ay qaado tallaabooyinka soo socda waxaa la joojiyey hanaankii khawaarijtu ay ku dhex marisiisan jirtay lacagaha nidaamka maaliyadeed ee rasmiga ah ee dalka ee ay ugu horeeyaan bangiyada iyo xawaaladaha kaasoo lagu guuleystay in si dhammaystiran loo joojiyo waxaa sidoo kaleeto la xayiray xisaabaadkii khawaarijtu ay ku lahaayeen bangiyada iyo taleefanadii ay u isticmaali jireen in ay ku gaarsiiyaan lacagahooda nidaamka bangiyada ama ay ku kala gudbiyaan sidaasoo kaleeto waxaa la xanibay oo lagu xanibay akownadaas iyo taleefanadaas sidii horeba dadka Soomaalida aanu la wadaagnay malaayiin doolar oo khawaarijtu ay doonaysay inay u isticmaalaan dembiyada ay abaabulan ay ka dhanka dadka Soomaaliyeed waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay badeecadaha ka soo dega dekedaha iyo garoomada oo markii hore ay awoodu lahaayeen in ay helaan xogta badeecadaha imaanaya dekedaha ama ka soo degaya garoomada taasoo runtii dadaalka dawladda Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta ganacsatada Soomaaliyeed uu keenay in meesha laga saaro sidaasoo kaleeto waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay hantida la kala iibsado taasoo iyadana markii hore si sahlan ay u heli jireen ama awood ay u lahaayeen in ay helaan muxuu ahaa hanti kasta oo la kala iibsado ama la kala wareejiyo haddase ilaahay mahadiis wada shaqaynta dawladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo hirgelinta awaamiirtii dawladdu ay sahleen in meesha laga saaro noocaas baadeed ee khawaarijtu muxuu ahaa ay qaadan jirtay waxaa kale oo aan ku faraxsannahay in aan sheegno in sidaas oo kaleeto la burburiyey goobihii ugu waaweynaa ee jeebboontiyada ama isbaarooyinka khawaarijtu ay baadda ku qaadan jirtay ee ku yaallay hareeraha magaalada Muqdisho kuwaasoo ay si joogto ah uga yeeri jireen ganacsatada Soomaaliyeed si ay u warsadaan ama ay uga qaataan lacagaha baadda ah ugu gudbi jireen sidaas oo kaleeto fariimaha cabsigelinta iyo handadaadda ah si ay ugu qasbaan inay dhaqaalahooda qaataan kuwaas oo howlgalladii xoogganaa oo ciidamada qaranku ay fuliyeen kadib lagu guuleystay in la burburiyo oo meesha laga saaro waxaa sidaas oo kaleeto waxyeelada weyn keentay hoos dhaca khawaarijta dhaqaalahooda soo gaaray ka mid ah in gacantooda laga saaray magaalooyin waaweyn oo ay u isticmaali jireen ama u ahaa xarumo ay ku ururiyaan xoolaha baadda ah ee dadka Soomaalida ay ka dhacaan kuwaasoo ay ka mid ahayd magaalada Masaajid Cali Guduud magaalada Xaradheere magaalada Muqokori magaalada Aadan Yabaal iyo goobo kale kuwaasoo u ahaa xarumo waaweyn oo khawaarijtu ay u isticmaali jireen inay ku kaydiyaan ama inay u isticmaalaan goobo ay ku ururiyaan dhaqaalaha baadda ah oo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay ka dhacaan ama ay ka soo ururiyaan waxaa sidoo kaleeto waxyaabaha keenay in dhaqaalaha khawaarijta la burburiyo ama hoos loo dhigo muxuu ahaa ka mid ah in la laayey oo la dilay ilaa 20 ka mid a horjoogayaasha sida khaaska ugu qaabilsanaa in ay ururiyaan muxuu ahaa lacagaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka dhacaan sidaasoo kaleeto waxaa qayb la qabtay qaybna la burburiyey 15 baabuur oo ka mid a baabuurtii ay khawaarijtu u isticmaali jirtay in ay ku soo ururiyaan lacagahaas ama agabkaas inay maaragtay muxuu ahaa u isticmaalaan sidaasi la mid ah 10 ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijtu ay sida gaarka ugu tababareen in ay waardiyeeyaan ilahooda dhaqaalaha iyo in ay handadaan muxuu ahaa oo ay cabsi geliyaan dadka dhaqaalaha laga soo ururiyo oo ay hubiyaan in dhaqaalaha khawaarijtu uu soo xaroodo ayaa iyagana intooda badan la dilay qaar badan oo ka midana waa la xiray oo sharciga ayaa muxuu ahaa la horgeeyey
markii argagixisada laga xoreeyay degmada aadan yabal ee gobolka shabeelaha dhexe nolosha ayaa si tartiib tartiib ugu soo laabareysa hadda wariyaha Cismaan Maxamed Aadan oo tagay degmadaasi ayaa warbixintan inoo soo diyaariyay barxaddan waxa ay sanad badan ahayd goob ay qawaarijtu ku soo bandhigto madaxda dadka ay sida gaadmada ah ku dilaan si ay ugu cabsiyaan dadka aadan yabal balse markan waxaa si wada jira afurka ugu suganaya maamulka degmada aadan yabal shacabka iyo sidoo kale askarta dowladda ee ku sugan degmada aadan yabal si wada jira ayay uga sheekaysanayaan xaaladaha dalka oo marayo iyagoo isticmaalaya taleefannada casriga ah oo sanado badan halkan mamnuuc ka ahaa waa kan gudoomiye ku xiinka degmada aadan yabal oo ka hadlaya xaaladda ammaan ee ka jirta degmada degmada aadan yabal aad iyo aad u fiican tahay waxaan joognaa soonqaad maalintii lixaad ayaan joognaa degmada aadan yabal amniga runtaan waayo shacabkeena la joognaa shacabka iyo ciidamadu wada shaqaynaa ka dhexaysa wanaagaa ka dhexeeya magaalada aadan yabal waxaa lagu xoreeyay kooxda qawaarijta al-shabaab 4 diseembar 2022 sanadii hore hadda oo laga joogo 4 bilood waxaa ka jira isbeddello aad u waaweyn kuwaas oo maalinba maalinta ka dambeeya soo kordhaya ilaahay kuwaas naguma soo celishay magaalada waa ku haraadsanaa jirnay waa afduubnaa jirnay weligayna intaanu biibitsadaan oo qof oo galab aadan yabaal isku gutumiday horeyna looma sheegin gadaalna looma sheegin ilaahay dowladda nagu haayo ilaahayga dowladda noo keena alxamdulilah shukruwa banaynay alxamdulilah ilaahay yaa dowladda oo noo timiday raxmadaasa alla nagu soo fiirshay waana ku nas qabnaa waxay anbixi jirnay iyo wax lamida anaba wax naloo keenaba alxamdulilah dowladda na soo saaciday meelaha sida gaarka dowladda federaalka soomaaliya uga shaqaysay markii ay timid halkan waxaa ka mid ah in dib u howlgelin lagu sameeyey taliska saldhigga degmada aadan yabal kaas oo qayb weyn ka qaateen ciidanka booliska hirshabeelle oo hogaaminaya taliyaha ciidankaasi xasan dhicso yaa booliiskii oo deegaankan loosoo diray saldhigga uu shaqeeyaa meeshan kala dambeyna ka jirta wanaagaa ka jira meeshan teera aad u haayaa marka wadashaqayntooda way fiicantahay booliiska waa wada shaqeeyaan wayna sii seedi doontaa hadii alla yidhaah muddo 15 sano oo kooxda qawaarijta al-shabaab ay halkan ka soo saarayeen xukunno aan ku salaysnayn cadaalad balse baal marsan waxaa koox laga xoreeyey 4 bilood ka hor kooxda qawaarijta al-shabaab halkan oo ah saldhigga degmadan oo dowladda federaalka soomaaliya dhistay xilligii barsamaadkii waxaa hadda ka soo baxa go'aanno cadaalad la isku salaysan kuwaas oo loogu xaqaado shacabka degmada aadan yabal go'aanada ugu culus ee saldhiggan uu wajaho sida ay noo sheegeen taliska ciidanka iyo sidoo kaleeto maamulka degmada waxay la xiriireen dhulal kuwaas oo kooxda qawaarijta al-shabaab 15 sano halkan ay joogtay ay shacab soomaaliyeed ee halkan degan ay midba u siisay si uusan sharcigu waafaqsanayn shacabka ayaana hadda waxa ay tabanayaan caburkii lagu hayay maadaama laga qaaday inay helaan qof walba wuxuu xaq u leeyahay maamulka degmada iyo taliska ciidanka booliska ee degmada aadan yabal waxay u kala garqaadaan shacabkaasi iyagoona si cadaalad ku salaysan tahay qof walba u siiya xaqiisa Cismaan Maxamed Aadan warbaahinta qaranka saldhigga degmada aadan yabal arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa in ka badan 200 oo qoys oo ku nool degmada aadan yabal u sameysay afurin qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay mashruucan afurinta ayaa la hadlay warbaahinta qaranka dadkii afurinta la baxay dadkii sidaqada la baxay ilaahay qeyr haasiyo tan waa bilaaw tan labaad iyo saddexaad in laga dharjiyo dadkan jecel hadduu ilaahay yiraahdo ninkii wax afuruhaana ajira ilaahay ka siinaa inuu noosa dadijiyo afurinta nala badsan waa jecelnaha kii loo soo dhiibay iyo kii sii dhiibay ba aaday u mahadsan yihiin 20 sano iyo 1 sano shaqo iskuma leh dadkan marka waddankan waxaa joogi jiray dadaa joogi jira hadda dowladdii aa timiday dowladdina wax badanay qabatay maasha allah dadkii masaakiinta garabkay ka qabteen macaawinaa la siiyey biyaa la siiyey korontay heleen wax walba heleen afurunay heleen waxyaabahaas dhan intee lagu arki jiray annagoo runtii ku mahadinayna waxa ay noo soo dhiibeen ugana mahad celinayna aad iyo aad dowladda ayaan ugu mahadinaynaa waxaan leenahay abaalkiina ilaahay baa gudi kara waxaan u aragnaa degmadan in afurin dadka loo sameeyo runtii degmadaanu waa degmo go'doomahay ahayd muddo 34 sanadooda 15 sano qawaarijta ayaa haysatay marka waxaan u aragnaa dad la garab taagan yahay mas-uuliyiin qaran leh dowlad jirta leh dadnimo soomaaliyeed lagula dhaqmo ramadaankan iyo ramadaankii kaleetood ee sanadkan si kiisi kala ahay haddii aan isbarbar dhigno dadkan hadda halkan ku nool maanta ee ramadaankan jooga waa dad ilaahay u kaalmeeyey
إلهي نصود موضي نعمة ديسة دولة فدرال كايو دولة استيت كان أي كقادين دباتة دي دول صارت وحلس سيستو وحلس بربر ديكي كرو إيو وحلس اسكو قبطبا ماهن ميل دولة جوكتنا وحلا ميدا مبا جرامبا ديق نوغة تميدي دولة دحا إيو دولة هرشب يلبا ديق داسو أه راشين سون كدت كدن يرتا أه لوغو تلقلي أسامانتا وحان أقيمنا داد كي ليليتاي كي جيسا هاي كي دقاها اللاقاي كي قدايي كي أغانتا أها كي داد كي لغد ديلي وموريانتي كدي شاي لابا بقول أو قويس أيان غارسيني أو مساكين أه أيان غارسيني سيدي أغاريسو أن أغارسيني آد أيي أمهات سنيهي وسير كأرمها قدها دولة دردحي وسير فقي قبل يا ترى ده لأن يرى ده سجل صباح يساقها خوارج كدي مركي أي عداتي إن لما نحبابي إسلام كان فكر عن صح حين لقد أدي حاور كان ينوف فاهم إسلام كاسنا مقالة حبيدا ونقص دري وريه سراج شغ ساق حل الدجانة ده كونفور قلب الصومالي أي كسعودان قبل قابو يدير جرو كوادن بالعبيد ده الدجال إنك واحد خوارج توجه لواد aya waxa sii kordhaysa tirada dhalinyarada isaga soo baxaysa kooxaha qawaarista ee soo gaaraysa magaalada Baydhabo ee xarunta ku milgaarka maamulka Koonfur Galbeed dabaadiid la soo dhaafay waxa soo gaaray magaalada Baydhabo isla markaasina taliska qaybta lixdimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isu soo dhiibay dhalinyaro aad u tir badan oo muddo ka barbar dagaalamay kooxaha qawaarista isla markaasina ka soo dagaalamay gobollo badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya dhalinyaradan ayaa waxa si siman ay u sheegeen إن أيود القانون وين لبعتوين ككوها خواريش تايكوها يان شعب ككنول ميلها يو أي حكومان إسلام كاسين حل جانا يسور قال أن قطعي إن إسلام صباحان إسلام كاسين يسوس ديبان عيدا كحيو جدل كصوماليات مالي ميل رأي عبد الساق محمد إيمان وكان رأي مالي مكبوس كارهان لكمل بابيرك أنا ميل هو جد كيلو هنجورني أنا هو يا نيبوا شجاي سلو قال موتلي هاي أنا موتري كشجاي سلام معنا ما يبغى ما يتشكيل في شباب كتبيري مدوش مدين لرد نجي أنا لا أقول لا ما كنت سنة قد جيسا لجا أنا كنت لا بتنك كبير ما يتشكيل ما يبغى يلبو اللي اللي جي يلا سمعت كتجرى كاس كتجرى بارلي تماس کردن میل کتون دی دیگر کس بری انت میدی کی شونا سماری خوبی پر دیگر دیگر کردی دیگر dhalinyaradan oo intooda badan la soo xiriira qaybta lixdimaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa si wanaagsan loo soo dhaweeyay waxaana la geeyay xarun lagu dhagayciyo maleeshiyaadka oo ku taala magaalada Baydhabo halkaas oo lagu baro xirfado kala duwan oo mustaqbalka ay ku shaqeeystaan waxaana arintan ay imaaneysaa xilli deegaanada Koonfur Galbeed ay ka socdaan qabanqaabo iyo diyaar garow ku aadan sidii loo bilaabi lahaa la dagaalanka kooxda qawaarista isla markaasina qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay ka socdaan diyaar garow weyn iyadoo oo ah qaar ka mid ah degmooyinkaasi tuulooyin hoos imaanayaana ciidamada howlgallo ay ka sameeyeen isla markaasina guulo farabadan ay ka soo hooyeen Siraaj Sheysa qurbaahinta qaranka Baydhabo. Halka kubadda cagta ee Soomaaliya ee 17 sano jirada oo sanadkan ka qayb galaya tartanka kubadda cagta ee Afrika oo bisha dambe ka furmi doona dalka Algeria ayaa ku jira diyaargarowga ugu dambeeyay. Xabiib Axmed Cali oo tagay halka ay ku tababaranayaan ayaa warbixintan ka soo diyaariyay. wixii ka horreeyay 15kii Oktoobar 2020 dadka Soomaaliyeed gaar ahaan bahda mucaashaqiinta kubadda cagta waxay dadaalkan iyo tababarkan u arkeen hal bacaad lagu lisay laakiin hadda aragtidaasi way soo dhamaatay oo wiilashan iyo tababarayaashooda ayaa qoray taariikh aan la hilmaami doonin iyagoo tabartooda tusay xulal dhowr ah oo xilligii horena booleysan jiray waxayna si xadhaag leh ugu guuleysteen koobkii isreebreebka xulalka bariga iyo bartamaha Afrika ee Ethiopia ka dhacay oo Morocco ayaa la saxay inuu ka dhacay inaan geeyno aan rabno ugu dambeynna inaan Algiers geeyno waqti hore si macnaha ay ugu diyaar garoobaan waxaan xoog saaraynaa anaga 100% waa xulka qaranka Soomaaliya
حرنا حولك قرنكو إنو قولستو قوشي حولك قرنكا إسكامي إيمان أو حاكوبة حيجوذي يريدت بدن أو أي بحيان جيسيدن إذن مغضاء كوا أو مركلة ودود أقوين كو بحينا يهالكن يغو أديار قروب يكوبك حولك قرمدا أفريكا إي تدبي تبنجيردا أو سغال إلا واتنك أبريل كفر مدونة ألجيريا إسلا مركان إي كبري تمي دونة لبي تبن حول أو مدول بأو كميدا أو كوتشان دونة ودي سعياريد علي سما لأن الله قفل بن ودن كيستا أي حق أولي كانت أوجر أنو كدفاع أنا وحان كانت سومالي أوجر أنا فوتبول أو فرونت فوتبول إذن ليلو كبدا أكتر أن فروم كستو وإلهي لا حق هنا تقنو أن مارتا ديار أنا مر والبابا همي جين روياي أنا فروتا ساقصود بول أنا كنقولون ككين الحمد لله إلهي الحمد لله قوشي شرفت الله وتاريخي إيهد والله بقول أولي كوبكي إيه كاف وأبت لك أخيب قلنا هذا إن شاء الله أسكو ديارينو إن شاء الله سينا إلى هنيكس تيمس كفيان أنا كسو قرن لا هنيكس كرجال أنا جابودي أنا مركل له حواي هذا وكلسون هاي أرتا مركل مثلي أنا وضنا كأننا مجرد عبسي وضنا كلا عكقمنا مدام ملايين قفود صوماليها مثلي إنه روتي رجدين يابودي لنا ويكأود بدن تهي السنغال يكونغو يمارتا الجيري وعفرتان كلا يارينا سيالاتك أبريل برا هذا وضنا معلمين تاني يعرفتو ذا دمان أنت أسكو ديارنا فرنت أدرين وحا تايرياش دمان سومالي ميلو بيجوكتو حان لينا إن قرب ستاي وحان إذنك في الإسانة وح في عانا رجينا إلا إذنك كان دون إن شاء الله محاشقين تقبض عدتا أي آمرسان اللي بنت حولك قرنك إيه تدبي إتبان جردا إعدان أطهي تيدا يأود تتوبرياش سوماليين كوا أمركي هورا لقد دور بيد جري معلمين تأجانب تأه ويقو أن وحبا ترين ترتيب وحافسان جري كومنان دولار دريل كبض عدتا وحانك عدسان هنا أجانب تأه إني نقد دايان ومعنا معلمين تين سومالي ذا أي نوسيان فرصدو سي معنا ودن كوضو حيو قبتان إن أجنبي وحبوكو مقبنا لعدتا سكاف فرسناو قول كم بقول أنا حيدكين وحن أود حوج سوقين إن ويل سوماليا وح وقبكر إن أنا نكلودين أنا فيش كين كسوائي وحن رجين إن إن معلمين تا وحيابا عن تاين دوني كبدين إن أي وح برشة كفلا نهلان كده من أي خلق ولا قرن ك أي ولان جوش وين وأي سهوين حلك قرن ككبد عكتة إدعى ذو أخير تاي تدبي تبان كصناء وحيفتي مسير جوين أو كأدن إن سامالي مركن ديار أو تهي إن دقيد وحلا قيب سطو وحنا مهمة إنه قفل بدور كيس قات سي عن مركل أول قولي سنو مر البوحة قولي استيلا نها سامالي مال البلا كسا سامالي تاريخ دكتة إن شاء الله تاريخ لأن تاريخ وين إن شاء الله ودي دونا دويلة إذا كوب كسن حواي dadkaas asagayna insha Allah waxa la xaqadi doona qof kasto Soomaaliyeed waxa la yahay dalka waajib ka saaran hadii aadan lugta ugu heli kirin afka ugu heli een afkaaguna ducaha naqdo oo maarta Rabbi aad ugu bariyeesid een bishaana waa maarta bil khayreysan oo Ramadaan ah waxaan qof kasto Soomaaliyeed ka xusanayna in maarta Ilaahay uu nu bariyo ee guul loo weydiyo xulka kubadda cagta Soomaaliya oo taariikhda markii goreysay ka qayb gali doona koobka xulalka qaramada Afrika ee 17 jirada ayaa hadda ku xareysan garoonka jaamacadaha waxaana xilligan oo aad u kulul isla markaana lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan si joogta u sameynayaan tababar adag si ay baratan culus ula galaan xulalka ee ku wada jiraan group A oo kala ah Senegal, Congo iyo martigeliyasha Algeria waxaad hubantay sharafta Soomaaliyeed ee hubantay Soomaaliya adduunka dadka joogay kama tahay sidu madaxweyne u sheegayna Soomaaliya way guulaysan kartaa walowda dadka kama awood yar waan soo aragnay waan hubnaa waxaan raa marka in asluubta la dhowro oo si fiican loo dagaalamo dalka dhan way jecel yahay xaseexana waa in sheegani dadka ma aaminsan laakiin adduunka ay hartay ugu fiican Soomaaliya kubada laakiin mana qaan wali sida aan marta aan lugada u soo saarnay laakiin hadda waa bilow fiican wiilashayna oo ku xareysan halkan oo garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho waxay wadaan tababarka ugu dambeeyay ee ku aadan tartanka xiisaha badan ee CAF oo ka farmi doona ee dalka Algeria 29ka bisha Abriil waxaana ka hor inta aysan Algeria oo bixin adi doonaan dalka dibadiisa oo ay ku ciyaari doonaan kulmo saaxiibtinimo waxaana kadib kulanka furitaanka ciyaari doonaan 29ka Abriil iyagoo wajihi doona xulka dalka Algeria oo tartanka marti suuraya wuxuuna kulankan ka dhici doonaa garoonka Nelson Mandela Stadium ee magaalada Algiers oo qaaday in ka badan 4000 oo taageerayaal ah حبيب أحمد علي ورباهين تقرنكا قرون كجامعة دها مقرد المقدشو داو ديال واحد هرود داوتين وروحي دلك قديسة عن ذلك هيني إما كرا قبرات كعالم كا رئيس الوزراء دلك الشينها إيا كدقي قص إيا علاضو كدعا آسيا
هذا كان هيا يمد حل رئيس الوزراء وكهذا اللي هي مدرسة سنة الله بوا فورم فور آسيا جزيرة هينان شينها هالك سويس وتجين هو جميل سياسة دي كان عصتها مصر لي أي شيء شينه ونقف كراه مد حرون ونبدأ الدون ك يحصل ندى حل شينها ووجهه ترتن كروه وكل جلو ذلك مريكان كام هو جميل سياسة دي خطيب قليه كلا كام مدرسة وح كم دارج الوزراء ذلك إزبن بيدرو سانشيز oo lagu wado inuu noqdo madaxweynaha midowga Yurub bisha July ee ra'iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim sidoo kale ee samaha maamulka IMF Cristiana Georgia oo saaka ka hadashay madaxaasi ayaa ka warantay baahida loo qabo iskaashiga iyo wadajirka si loo gudbo dhibaatooyinka isla markaana in xal loo helo dib u soo celinta ganacsiga caalamiga ah madaxaasi waxa ka qayb galay ganacsato ay ka mid yihiin madaxa fulinta Apple Tim Cook madaxa fulinta HSBC Noel Quinn iyo asaasaha Blackstone Stephen Schwarzman waruuxii dalka idaafaha caalamka aan idinka hayno aad ka daawanaysan telefishinka qaranka waxaan idinka intaas ayaan ku soo gabagabeynay aniga iyo baadi kala qayb gashay warkan waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo amaan Allah. Ramadan